libaanada aqalka guurtida Soomaaliland fadhigoodii saaka waxay muddo kordhin laba sanadood u sameeyeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdiwaxid xileedkiisu u dhamaanaya 13 November sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022 ugu horeenba mudanayaasha aqalka guurtida Soomaaliland waxaa laga hor akhriyay warqad ku soo qoray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi askad gudoomiyaha aqalka guurtida Soomaaliland ayaa cod gariyay u dhakornta labada sano ee loo sameeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi toojeedinta gudoomiyaha xigeenka waxay inta qoray gacanta taagan waa kan gudoomiyaha Saleeban oo gunaanadkii fadhiganay ku dhawaaqay natiijadii codeynta waa ogolaanay 27 27 waa ogolaan mid baa diiday waa diiday ana maan codeynay saas
muddo-kordhintan ay sameeyeen golaha gurtida Soomaaliland ayaa ku soo beegmaya xulan muran sharci oo siyaasadeed uu ka dhaxtaagan yahay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.